أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وكان وهو يطوف بالشوق بالسوق في النهار للبيع والشراء لا يفتأ يذكر الناس بالآخرة ويبصرهم بالدنيا ويرشدهم إلى ما يقربهم إلى الله ويفصل فيما يشجر بينهم من خلاف. ودرس الدين جاها أنا كبرنا من علم السيرة كرهان كتاب فيها صور من حياة التابعين وأنا درس في لبعتنات إسلا تابعي السجالات عن كل حجرنا محمد بن سيرين waxaan ku soo ogaanay qayb ka mid ah taariikh nololeedkii Muhammad ibn Sirin. Waxaan soo tilmaamay inuu faqih ahaa, waxaan soo tilmaamay inuu ahaa qof waariq oo xalaal miiranayo, inuu magaalada Madiina ku dhashay kadibna usradiisii inay u soo guureen Basra. Basra markuu u soo wareegayna inuu waqtigiisa u qeybiyey cilmi iyo cibaado iyo kasab iyo tijaaro. Halkaasaan marka maraynay habeenkiina inuu aad iyo aad u laazimi jiray qiyaamulleyl. Wa kaana Muxamed wuxuu ahaa, walxaal huwa Muxamedna يطوف ضوافا بالسوق السوق ضوافا بالنهار مالنت للبيع بيع درادي والشراء من درادينا ضوافا لا يفتأ من أن كدالين أيوها محمد يذكر محمد الناس ضدك إن وحسوسنا بالآخرة آخرة ويبصر محمد إنه تصنع يوم ناسك بالدنيا الدنيا وتصنع ويرشد إنه هنوننا يا محمد هم ناسك إلى ما كي انت كان وهنوننا يقرب دبينا يا ماذا هم ناسك إلى الله إله ودبينا ويفصل إنه كلا الصعاي فيما كي لحدي وكلبحنا يشجر soo kala dhexgala maaga baynahum naaska dhexdood min khilaafin xaal uu ahaaday maaga. Muxamed ibn Sirin wuxuu ahaan jiray asagoo suuqa iska wareegaayo maalinta, ganacsi daraadi beec mushtara asagoo ku jira, waxna soo iibsanayo waxna sii iibinayo, baa wuxuu ahaa haddana qofaan ka daaleynin inuu dadka xasuusinayo aakhirada, inuu dadka tusinayo adduunyada waxa ay tahay, adduunyada xaqiiqadeeda inay tahay wax iska gaaban oo meel isaga eg oo dhammaan doono oon la sii joogi doonin, mustaqbal inaysan ahayn oo aakhirada ay mustaqbal tahay. Arrimahaasuu dadka kala hadlayay, wuxuu dadka ku hanuuninaya waxa Ilaahay u dhaweynayo subxaana wa tacaala oo ah taacad. Maqsadka adduunyada Ilaahay uu noo keenay inay tahay cibaado, cibaadada marka in gacanta midigta lagu qabto, adduunyadana marka layska gacan bidxeeyo, oo ictinaha ugu weyn in la siiyo waxa Ilaahay dadka ugu dhaweynayo, taabuu dadka kala hadli jiray. Wuxuuna kala saari jiray waxyaalaha dadka soo kala dhexgalo oo khilaafaad ah uu xalinayo dadka uu kala dhexgali jiray. Marka waxay muujinaysaa keli ma ahayn nin taajiro ganacsada ah oo badeecadiisaas ka fikiro inuu soo gashto iyo inuu bixiyo oo keliya ma ahayn. Taajir macal bidaacana wuu ahaa, تاجر مع الله نبوءه. وانا الصفو آدي آد أقيم بضم قفو البو شقي صنعي هدو قنع صديه
ama hadduu caamil yahay ama hadduu saanic yahay ama hadduu dhakhtar yahay shaqadiisaas iyo xirfadiisaas isagoo wata baa wuxuu haddana noqon karaa qof daaci ah fii atnaa'i alcamal camalka gudihiisa ayuu daaci ku noqon karaa waddanka la yidhaahdo indonesiya oo lagu tilmaamo dowladda ugu weyn ee islaamiga muslimiin badan baa ku nool dacwada iyo diinta kuma gaarin jihaad iyo seef kuma gaarin niman muslimiin ah oo ganacsada ah unbaa meesha tageen ayagoo ganacsigooda wata unbayna ka shaqaynayeen dacwada ay ka shaqaynayeen sidaasaa markaa waxay ku noqotay dowladda akbaru dowla islaamiya fi lcaalam bay sidaa ku noqotay marka qofka keli ma ahan inuu noqdo daaci mutamaxid ah inuu noqdo oo keliya ma ahe isagoo muxtarif ah baa haddana wuxuu noqon karaa daaci uu noqon karaa tayib maxamed ibnu siriin marka nin ceenka ayuu ahaa wa kaana wuxuu ahaa maxamed yudrifuhum naaska mid ula yimaada ayuu ahaa bayna alxiini wakhti iyo walxiini wakhti kale bilmulxati sheeko macaan allatii mulxadaasoo tamsaxu tirtirayso alhama murugada can nufuusihim naaska nafafyaashooda xaggiina ka tirtirayso nufuustoo almakduudati oo la kadeeday min ayri an yunqisa inuu nuqsaamiyo la-aan maxamed min ayri an yunqisa dalika arrinka inuu nuqsaamiyo la-aan min haybatihi muxamed haybadiisa iwa waqaarihi muxamed deganaantiisa cindahum naaska agtooda shay-an inuu ka nuqsaamiyo la-aan faqad wahaba allaahu ilaahay wuu hibeeyehu muxamed jalla wacaza hadyan yacnii habdhaqan iyo wasamtan hey-o wa manaxa ilaahay hu muxamed wuxuu siiyey qabuulan ogolaasho iyo wa ta'thiiran saameyn buu ilaahay siiyey fa kaana annaasu dadku waxay ahaayeen idaa ra'awhu muxamed hadday arkaan fi suuqi ay ku arkaan walxaal hum naaskana gaariquuna ay yihiin kuwa maashoodeen gaafiluuna ay yihiin kuwa halmaansan intabahuu naaska way baraarugaayeen fadakaruu naaska allaaha caza wa jalla ayay xasuusanaayeen wa halaluu way towxiidsanaayeen wa kabbaruu way takbiirsanaayeen maxamed ibnu siriin wuxuu ahaa qof dadka ula yimaado wakhtiyada qaarkood sheekooyin macmacaan oo ay dadku jecel yihiin ay dadka ku quslaan ayuu dadka ula imaan jiray wakhtiyada qaar oo dadka ay ku iloobaan murugada iyo daalka ay ku iloobaan isla markaasna sheekooyinka ee dadka ay ku quslaan markuu ula imaanaayo kuma tarax tegi jirinoo wax haybadiisa iyo waqaarkiisa dadka agtooda ku nuqsaaminayana ma ahan laanna haddii ay badato shactireentaada iyo inaad dadka ka qusliiso hadday aad u badato waxay arrintaas dhaawacaysaa haybadaada iyo waqaarkaaga unbay dhaawacaysaa dadka inaysan kaa haybaysanin ay kugu dhiirtaan ayaa arrintaa ay dhalin kartaa marka asigoon ku fogaanaynin haddana wuxuu ahaa nin mararka qaar dadka u sheego waxyaalo ay ku quslaan u sheego oo dadka la kaftamo oo la ciyaaro ayuu ahaa maxamed markii la fiiriyo arrinta noocaas oo kalena wax mushkilo ma lahan mararka qaar qofka inuu dadka la kaftamo dadka uu wax u sheegaayo uu wacyigelinaayo waxay cusboonineysaa arrintaa nashaadka unbay cusboonineysaa ee dadka mathalan mucallimiinta ah ee dadka la hadla xaaladaha qaarkood iyo mararka qaar sidaasoo kale markay la yimaadaan waxyaalo ee ardada ka quslisiinaayo oo hurdada ka kicinaayo waxyaalahaasoo kale waxay mar kale cusbooninaysaa ardada nashaadkooda unbay cusbooninaysaa walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nabi dhoola caddeeyo quslo dadka la kaftamo ma uusanna ku kaftami jirin ilaa xaq mooyaane sidaa buu nabiga ahaa calayhi salaatu wasalaam
maxamed ibnu siriin marka nin ceenkaana uu ahaa ee mararka qaar dadka ka qusmiisiyo, ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu siiyey uu u hibeeyey habdhaqan wanaagsan iyo hay-a wanaagsan, ahlu kheyrka hay-adooda iyo sifada uu ilaahay siiyey. Waxaa ilaahay uu siiyey qabuul, ogolaash, yacnii aqbal, ay ummadda aqbaleen. Wuxuu isaga yidhaahdo si daaragtiyay ummadda u qaadanayo. Qofkaa marka qabuulka la siiyey qof sahlan ma aha, waa qof minallaahi laga soo aqbalay. ilaahay subxaanahu wa tacaalaa addoonkiisa markuu jeclaado waxa weeyaan malaa'igtiisuu ilaahay ogeysiinayaa addoonka inuu asiga jeclaado. malakul jibriil buu ilaahay ogeysiinayaa, asigana malaa'igtii buu ogeysiinayaa, ahlu samaa baa jeclaanayaan addoonka. markii samadii laga soo jeclaadaa, arladana waxaa loo soo dejinayaa qabuul, markaasaa ahlu ardigina ay jeclaanayaan, ay aqbalayaan. kelimadiisii way fulaysaa, towjihaadkiisa iyo irshaadaadkiisana way meelmarayaan. marka nin ilaahay qabuul siiyey buu ahaa, iyo saameyn dadku inay ku ta'athuraan, ay ku saamoowaan. saas daraaddeeda dadku markay arkaan suuqa dhexdii ay ku arkaan, ma aha goobaha cibaadada iyo masaajidda, ma ee suuqa markay ku arkaan, ayagoo ghaariquun ahoo adduunyada ku maashoonayaan, ayagoo ghaafiluun ahoo aakhiradii iyo xaalaadkeedii iska halmaansano iyo adduunyada u muuqato, markay asiga wejigiisa ay arkaan bay dadka baraarugi jireen. markaasay ilaahay ku sijireen subxaana wa tacaala, markaasay la imaan jireen towxiid iyo takbiir ay la imaan jireen. waa arrintaa naftarkeeda waa sifa min sifaati alawliyaa, awliyada ilaahay tilmaamahooda waxaa ka mid ah ayaga markii la arko in ilaahay lasoo xasuusto subxaana wa tacaala. tayib, nin ceenkaasuu ahaa marka nin markii la arko ay dadku arkaan oy dadka ku soo xasuusanayaan ilaahay subxaana wa tacaala iyo aakhirada ay ku soo xasuusanayaan buu ahaa. wa kaanat siiratuhu, muxamed siiradiisu waxay ahayd siirado alcamaliyatu, camal falka loo nisbeeyey, khayra murshidin, mid hanuuniya, kan ugu khayrka badan linnaasi, dadkana hanuuniyo. famaa carada lahu, muxamed uma soo bambixin amraani, laba arrimood, fii tijaaratihi, muxamed tijaaradiisa dhexdii ma aysan ugu soo bambixin, ilaa akhada, muxamed wuxuu qaadanayay, biowthaqihimaa, amreenka midka kalsoonida badan buu qaadanayay, fii diinihi, diinkiisana ku kalsooni badan, walow kaanat fiihi awthaqa, dhexdii khasaaratun haba ahaa, khasaaradoo tusiibu, asiibayso khasaarada dunyahu, muxamed adduunyadiisa asiibayso. muxamed ibnu siriin habdhaqankiisa markii la fiiriyo, noloshiisa camaliga ah markii la fiiriyo, waxay ahayd siiradiisu khayra murshidin linnaas, wax dadka hanuuniya waxa ugu khayrka badan bay ahayd. inaad dadka ku hanuuniso qoolkaaga, ood wacdiso, ood waaniso, xujooyin aad u keento iyo adilo, waxaa ka saameyn badan baa la yidhaahdaa camal falkaaga iyo dabeecadahaaga inaad dadka ku hanuuniso. khuluqa wanaagsan naftarkiisaa dacwa ah. tayib, dadkuna way fiirinayaan habdhaqankaaga iyo khuluqaaga way fiirinayaan, way ku ta'athuri ogyihiin, way ku saamoobi ogyihiin siirada camaliga ah. muxamed markaa isagoo nin ganacsada iska ahaa, ganacsigiisa gudihii ma aysan ugu soo derinin laba arrimood, ilaa hadday u soo deriyaan wuxuu qaadanayay midka diinkiisa ku wanaagsan oo diinkiisa ku kalsooni badan. walow midkaa diinkiisa ku kalsooni badan khasaaraba ha ku jirto oo adduunyadiisa iyo maalkiisa soo gaarayso, yacnii wixii ay shubhu ku jiraan uu ka tegi jiray shubhadaas. daa'iman wuxuu ahaa nin xalaal raadinayo, shubuhaadkana ka xalaal miiranaya ayuu ah. haddii ay soo gasho sheegaan shubhu riba ay soo gasho, haddii ay soo gasho shubha ah beec laba beec ku dhex jira, haddii ay soo gasho shubha ah beec oo ajal loo sameynayo maca ziyaadati thaman, wuu ka fogaanayo oo asiga mar walba
wuxuu ahaa mac al xalaal buu ahaa daa'iman xalaasha naceeda ayuu ahaa daa'iman wuxuu ahaa nin ka xalaal meeranaya waxyaalaha ay ku jiraan shubuhaad ganacsiga marka muhim weeyaan in laga ilaaliyo xaaraamta xataa waxyaalaha shubuhaadka oo xalaalnimadooda aysan caddayn ayaga naftarkooda in ganacsiga laga ilaaliyo nin ceenkaa buu ahaa walow marka khasaara waxa ooga laasimto shayga awfaqa ah ee diintiisa ku kalsooni badan shaygaa buu qaadan jiray macruufuna ku ahaa arrinta iyada ayib wa kaanad marka dadka ganacsatada arrinta noocaas oo kale inay la yimaadaan waa shay muhim ah oo hantidoodii ay ka ilaaliyaan xaaraanta ay ka ilaaliyaan aysan xaaraanti soo dhexgelinin waxa hantida hurinaayo oo khasaarinaayo waa xaaraanta iyo shubuhaadka waxyaalaha inay hantidooda ka waardiyeeyaan طيب وكانت دقة فهمه محمد المصيري فهم كيسة حل ديراشه سوءها لأسرار الدين نؤو فهمي وصحة نظرته محمد في رديس الصحة إلى ما نؤو فيرنا يحل حلال نقانا يوما وما أوفيرنا يا لا يحل أن حلال نغنين ما تدفع متكر ريحي سؤي دقضة يصحضة هم محمد أحيانا مررك قار إلى بعض المواقف مواقف تقار قود نكر ريحي التي مواقف تصوت تبدو ظاهري غريبة حال ايتهاي مدل لياو لعيون الناس ددك عنده ظن الغليل bal eeg halkaan wuxuu ahaa maxamed musiireen nin diinta asraarteeda aad u fahmay buu ahaa faham daqiiq ah oo qaraya nin diinta aad u fahmay buu ahaa aragtida uu arkayo waxyaalaha aan xalaasha ahayn iyo waxyaalaha xalaasha aane aragtidiisu waxay ahayd aragti saxiixa ayay taasa marka mararka qaar fahamka xeel dheer oo diinta asraarteeda uu fahmay iyo aragtidiisii uu arkayay xalaal iyo xaaraam oo sax ahayd baa mararka qaar waxay gaarsiinaysaa mawaaqif oo ay dadku la yaabaan go'aamo ay dadka la yaabaan inuu qaato ayay gaarsiinaysaa arrinta maxaa ka mid ah arrinta iyada min dalika waxaa ka mid ah anna rajulan nin ادعى رجلك عليه محمد دشي سأيو كشكت كذبا لأجل كذب بين درادي أن له رجلك إنه أصغنا في ذمتي محمد ذمتي ستحذي الدرهمين لبد درهم فأبا محمد ودي لي أن يعطي محمد هو رجلك إياهما الدرهمين كإنه سير نمبا أصغب بين شيء محمد بن سيرين بو سو دعويستي وحونا يري لبا درهم بان كوليه هاي وانا بين دادك اخيار تا مرارك قار وحا نعي كريسو ان دادك فسقادة اه يو دادك شيادين تا ان لغو سلدو لغو امتحامو مركا ننكا بين لوغا اه محمد بن سيرين بو كشاك تا لبا درهم فأبا محمد ودي لي أن يعطيه رجلك إياهما درهمين كأنوس نكان أنا قال وما لهم بوي سين ما يلبد الدرهم أو شجعنا وبنتي فقال الرجل ننكي بوحيري له محمد حويري أتحلف مدارنا يساب والحال هو الرجل كان يظن أملينا يا رجلك أنه محمد لا يحلف محمد إنه صندارنين من أجل الدرهمين إنه صندارنين ننكي مركب بين الله أهباء وحويري محمد من دارني سال لبد درهم إنا نقول له أنه دارني سال مركب صدا دها يعني ننكي وحو ملينا يا محمد لبد درهم دردي إنه صندارنين محايا إلي nin zaahid oo adduunyada agtiisa qiimo aysan ka lahayn buu ahaa nin deeqsi ahoo gacan furan oo wax bixin badanna wuu ahaa marka wuxuu islahaa laba dirham dartooda uma dhaaran xataa haddaan ugu lahayn wuu iska bixinayaa faqaala muxamed wuxuu yidhi nacam haa waa u dhaaranayaa
ma dhaaranaysaa haddii la yidhi? Wuxuu yidhi haa, waa dhaaranaya. waxalafa muxamed lahu, rajulkii buu u dhaartay labadaa dirham in aan lagu lahayn buu ku dhaartay. dadweynihii marka way la yaabeen muxamed ibnu siriin oo laba dirham daraadii u dhaaranaya. faqaala annaasu, dadku waxay yidhaahdeen lahu limuxamed ibni siriin, waxay u yidhaahdeen yaa abaa bakrin attaxlifu min ajli dirhamayn. abaabakar waa kunyatu muxamed ibni siriin, sidaan horey usoo ogaan. abaabakarow, laba dirham dartooda miyaad u dhaaranaysa? adigoo nin culumaa, adigoo nin ganacsada ah, adigoo nin qiimo laho acyaanu naas ah, laba dirham daraaddii miyaad u dhaaranaysa? walxaal anta adigana alladii kii aad tah tarakta, ka tagtay amsi shalayto 40,000 dirhamin, 40,000 dirhamna ka tagtay fii shayinna, ooga tagtay sheegoo raabaka ku shaki geliyey adiga, sheegoo mimaa kii xaggii ka ahaada, laa yartaabu fiihi, sheega dhexdiisa uusan ku shakinaynin axadun axad, axadka oo kayruka adiga kayrkaaga ah. laba dirham miyaad u dhaaranaysaa adigoo shalayto ka tagay 40,000 dirham ka tagay shay aad ku shakisay xalaalnimadii iyo xaaraamnimadii daraaddiina aad oga tagtay? waxyaalahaasoo kale kuma shakiyaan dadka kale, waxyaalo dadka aysan ku shakinaynin baad adiga sheegii ooga shakisay, markaasaad 40,000 dirham aad ka tagtay shalayto. maantana ma laba dirham dartii baad u dhaaranaysa? dadkii baa sidaa yidhaahday. faqaala muxamed, wuxuu yidhi nacam, haa axlifu, waa dhaaranayaa. sababtu waa maxay? marka fahamkiisa daqiiqa ahaa bal eeg, iyo siduu u arkaayo xalaal iyo xaaraam, aragtadiisu siday saxiix u ahayd. wuxuu yidhi fa innii, aniga laa uriidu, dooni maayo an udcimahu, rajulkan inaan quudiyo, xaraaman xaraam inaan quudiyo. walxaal ana, anigana aclamu, aan ogahay annahu xaraamki xaraamun xaraam inuu yahay. keli waxaan u dhaaranayaa buu yidhi, dooni maayo ninkani beenaalaha ah inaan aniga quudiyo xaraam inaan quudiyo, anigoo og waxa aan quudinayo inay xaaraam. ilaa labadan dirham asiga uusan lahayn, hadduu qaato nidaamkan iyo dariiqan uu ku qaato, anigana aan u ogolaado, aniga naftarkayga waxaan naqanayaa inaan qofkan u kaalmeeyey oo xaaraam aan ugu kaalmeeyey oo xaaraam inaan cunsiyo ayaan naqanayaa buu yidhi. si marka aan asiga xaaraanta aan u cunsiinin baan u dhaaranayaa buu yidhi, labada dirham daraaddii aan ugu dhaaranayaa. marka wixii siisma ah waa siismo, wixii isla xisaabtana iyo wixii xaq ah iyaguna waa baab kale. marka nidaamka uu rabo ninkani inuu labada dirham ku qaato uu ku cuno waa nidaam xaaraam. nidaamka marka inaan ku siiyo oo xaaraamta aan xaaraamti sidaa ku quudiyo ayaan marka diidayaa, sidaasaan marka ninkan aan isaga dhicinayaan u dhaaranayaa inuusan waxba igu lahayno. yacni waa faham daqiiqa oo diinta asraartii uu fahmay iyo nadaradiisoo sax ahayd. wa kaana majlisu ibni siriin, muxamed ibni siriin majliskiisa wuxuu ahaa majlisa khayrin khayr, iyo wa birin taaco majliskeedii ayuu ah, iyo wa mawcidatin waano. fa idaa dukira cindahu muxamed, agtiisa rajulun, haddii lagu xuso bisayi'atin, xumaanna lagu xuso, baadara muxamed wuu degdegaay. fadakara muxamed, wuu xusaayo hu rajulkii biaxsani maa, shaykan ugu wanaagga badan buu ku xusaayo. maagoo yaclamu muxamed, uu og yahay min amrihi, rajulkaa arrinkiisa xaggii uu ka og yahay. muxamed ibnu siriin meesha uu fadhiyo majliskiisaas wuxuu ahaa majlis khayr buu ahaa, majlis daaco ayuu ahaa, majlis wacdi iyo waana ayuu ahaa. majliskiisu ma ahayn majlis dadka lagu xamanayo, xantana laiska dhegaysanayo ma aysan ahayn, muusan ahayn majliskiisa. haddii ay dhacdo in nin la soo hadal qaado, xumaanna lagu soo hadal qaado, oo halkaa wax looga sheego oo lagu xanto, isla markiiba muxamed wuu soo degdegaay, wuuna radinaay qofka xamanayo qofka kale, wuxuuna qofkaa ku sheegi jiray ee wax laga sheegaayo majliska ka maqan,
waxyaalaha asaga uu ku og yahay waxa ugu wanaagga badan. Arrintaa marka waxay ahayd dhaqankii saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax badan baad arkaysaa axaadiista markaad daraaseynaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo duulaan ku jiro, saxaabada mid ka mid ah oo duulaankii ka haray buu waayey, markaasuu weydiiyey, nin baa marka wax ka sheegay. Isla markiiba nin kalaa soo boodayo ninkii radiyey oo yidhi, rasuul allow, dad badan oo jeceylka annaga aan kuu qabno mid ka daran kuu qabo ayaa dib u soo dhaceen oo hadda aan kula soconin, hadday ogaan lahaayeen inaad cadow maanta la kulmi doontidna ma aysan kaa soo gadal mari lahayn. Kadaalika ghazwatu tabuk, tabuuka markii la gaaray waa kii yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, maa facala kacb ibnu maalik, kacb ibnu maalik muxuu sameeyey? Xaalkiisa yaa ka warqaba. Nin u dhashay reer bani salima baa yidhi, rasuul allow, kacab waxaa xabiseen labadiisa go iyo fiiro uu fiirinayo dhinacyadiisii, waa nin isla weyn oo cujbi uu ku jiro oo wax ismoodaayo. Marka labadiisa go uu ku xaragoonayo iyo fiiro dhinacyadiisa uu fiirfiirinayo, unbuu la soo haray. Isla markiiba Mucaad ibnu Jabal baa ninkii radiyayo wuxuu yidhi, bi'sa maa qulta, waxaad ku hadashay baa baas lahaadi, wallaahi yaa rasuul allaahi maa calimnaa calayhi ilaa khayrana, ilaah baan ku dhaartay ee rasuul allow, kacb ibnu maalik annaga kuma ogni ilaa khayr baan ku ognahayo. Idan marka majlis aad adiga fadhiso, haddii qof kale lagu soo hadalqaado wax looga sheegaayo cidda wax ka sheegayso inaad radiso, isla markaana aad sheegto wanaagga qofkaas adiga aad ku taqaanood ka ogtihid oo kale. Sidaasaa wuxuu ahaa hadyigii salafka, sidaa buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaamna sidaa buu saxaabadiisa ku tacliimay uu ku tarbiyeeyey. Bal innahu muxamed samica, muxamed wuxuu maqlay, axadahum, naaska midkood buu maqlay, axadkoo yasubu caynaayo, axadka alxajaaja, xajaaj caynaayo, bacda wafaati xajaaj, dhimashadiisii kadib. Faaqbala muxamed calayhi, axadkii buu qaabilay. Wa qaala muxamed wuxuu yidhi, sah aamus, oo ka reebtoon hadalkani, yabna akhii, walaalkayga ininkiisiyo, fa ina alxajaaja xajaaj madaa xajaaj ilaa rabbihi buu u tagay, wa innaka adiga xiina taqdumu markaad u galaysid calallaahi casa wajal, satajidu waxaad heli doontaa anna axqara dambin, dambikan ugu xaqirnaashada badan, dambigoo irtakabta adiga dambiga aad kortay fi dunyaana aad ku kortay, ashaddu inuu yahay mid darnaasho badan, calaa nafsika ku darnaasho badan, min acdami dambin, dambikan ugu weynaashada badan, xaggiina kaaga darnaasho badan, dambigoo ishtaraxahu dambiga alxajaaju xajaaj uu kasbaday. Falikullin, mid walba waxaa u sugnaaday kulligo minkumaa labadiina ka mid ah yowmaidin maalintaasi sha'nun sha'ni, sha'nigoo yugnii deeqaayo, sha'nigahi kulliga deeqaayo. Bal maalin maalimaha ka mid ah Muxamed ibnu Siriin wuxuu maqlay dadka mid ka midoo Xajaaj ibnu Yuusuf caynaayo, aflagaadeynaayo, wax ka sheegayo. Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, axaddu wulaati bani Umaya, weliba waxay ahayd xajaaj dhimashadiisa bacdigii bay. Xajaaj maadaama uu ahaa nin dadka aad u dili jiray uu ahaa, marka bacda wafaatihi baa nin wax ka sheegay. Xajaaj buu wax ka sheegay Muxamed ibnu Siriin. Marka ninkii buu qaabilay wuxuu yidhi, aamus buu xajaaj wuu tagay, wuu dhintay, ma noola. Dadka markay dhintaan xaqiiqadu way gaareen, dadka nool unbaa shaki ku dhex jira maahane, ayagu xaqiiqadu way gaareen. In wax laga sheeg sheegana sax ma aha, maxaa yeelay xataa haddii ay lahaayeen waxyaalo xumaana ama dhaliila hadday lahaayeen, waan u cabsanaynaa khaladaadkay iyagu samayn jireen markay noolaayeen inuu Ilaahay u qabto, inuu Ilaahay u ciqaabo, cabsigaasuu nagu jira. Isla markaa haddana kama quusanayno inuu Ilaahay u naxariisto, iska cafiyane kama quusanayno. Laakiin inaan ku mashquulnoon wax ka sheeg sheegna sax ma aha.
ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام يقول لا تصبوا الأموات فإنهم قد أفضوا إلى ما قدموا ذلك ننتيها عاينة وحكا شيئنا ويو أيغو ويتغيان وحي قارين وحي أيغو هرمرصدين بي قارين خير إيو شر وحي لكل مين وي قارين أبوغو مركا ما قارين يسد عند آخر عمره إنو إلهي طوبضا كأقبلي وإلهي إسكعفيه باسورة قلا أرنكا إنو إلهي أقبان دوانانا واسورة قلا أبوغو مركا تاضاكو مشكور محايا لقف كان مربا هدوءها قف مؤمنة مسلمة أهل التوحيد مرة جلغة خيرنا لقوا أي ما يحب الله هذا وحياله بل إله هب الله هذا نبي عليه الصلاة والسلام وكيلها المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف وفي كل خير مؤمن كقبيقة وحو حويا وخير بدنيها إلهي أكتي سنة ولا قج عليها مؤمن كضعيف لكن حويري وفي كل خير مبيرا مدول بخيرا كسو كان قبيقة وكان ضعيف بعدما أمرك أن كان مؤمن أوها ومسلم أوها وأهل التوحيد أوها ما خير لأوه خير لقوا أي مايو بحر حسابات أصدقائي إيه ربي كرد حيانا ربي هدو دونا وأقمنا يا هدو دونا وأصامحا يا وعافنا يا هدو أمرك تا كفي كيرو تاهكو مشغول بل قفك لنتي حتى هدو قال يا هاي قريب كي سنة مؤمن أوي هاي إن وحلق الشيء ما ولذلك نك الذي يجري أبي جهل وحوها من أشد أعداء رسول الله صلى الله عليه وسلم مركو بنتي كذب ويكي سعكرمة مركو صو إسلامي نبي عليه الصلاة والسلام أسقى الصحابة دي سوء بشارينا عكرمة ابن أبي جهل ابن صو إسلام محويري وحائد إيمان دونو ويري عكرمة يا إذن إيمان دونو أسقى مؤمنة أبيه عاين أبو يري أبي جهل وحكشيغنا محايا إلي ميتك أولعا يقفك النار أم بيد إبيسا ميتك وحبا كل بميسون نبي يري عليه الصلاة والسلام كل كوحو يري حجاج مضى إلى ربه بو أتغي هذا يعني مركة إلهي أغالي دونت وحد هلي دونتا بل حكمة دا آد أفيري ذنبك أدغا آد سميسي كان أغير باكاقع لأس بدن ذنبك حجاج أو سميسي كان أغوين ذنبكاغا ميدكا اوغو يار با اديغا نفسدادا كو دارن و خو كاغا دارن يحي ذنبكا حجاج او سميه كان اوغو وين بو كاغا دارن ما هي له قف والبا تيسا كو فيلن ها ذنبكاغا يركا حدو الهي كو قولا حسابتما انت سا اديغا كو قو فيلن وا كاغا علوس يحي ذنب قف كلا لوغو هايس الا ذنبكا قف كلا لوغو هايس اديغا واخ غاما قسايا كاغا اديغا كو قسايو marka ku mashquul in qofka kale shaanigiisu طيب محاسن نولها قفكان محاسن تيسا لغايا وإنو إلهي كو أقبله حجاج بن يوسف هذا محاسن تيسا وحكم إذاها نن عالم بوها قرآن كريم كمنزل كأن هذا أغرينين ننك الشقلي بوها أو شقل كساري بوها أسيقو هذا قاتلها أو ضدك لا يجري هذا محاسن بولها إلهي سبحانه وتعالى مركا أدونك سيسيقو أولا تعاملها يا أسيقا قرانا واعلم أغو يا ابن أخي ولالكيغا إنك سيو أن الله عز وجل صوف دبدن با يقتص إلهي أو كساس دونا من الحجاج حجاج لمن بو إلهي أو كساس دونا ظلم ظلمي منك ها هم حنرا ظلم حجاج هم من دولك أو ظلمي كما سيقتص إلهي سدو أو كساس دونا للحجاج حجاج لهانتي سممن دول حقو ضو أو كساس دونا يظلمون ظلمنا يا من دولك هو حجاج ظلمنا يا وكل ابنا يا خير واعلم اغو يا ابن اخي ولالك انك سيو ان الله جل وعز صوف دب دنبا يختص الى قصاص دونا من الحجاج حجاج حقين او كقصاص دونا لمن بون او قصاص دونا ها ولما ظلميه ويا حجاج هم من دولك ظلميه حجاج دتك ظلميه إله با أوغا قصاص دونا ها أما ددك أسيغا أو ظلمي إله با قنعين دونا كما سيقتص إلهي للحجاج سيغو أوغو قصاص آيو أسيغا نفتر كيس من من دول يظلمون ظلمين آيا من دول كهو حجاج ظلمين آيا معنى هدي أي جيران دد أسيغا أو ظلمي أو ددك اللوغو قصاص آيو ددك أسيغا ظلمين آيان
ayagana waa looga qisaasayaa asiga. Kolka adugu ha naqanin dadka asiga dulminayo qiyaamada looga qisaasi doono ha naqanin. Saas waay macna. Falaa tashgalanna nafsaka, nafsadaada ha ku mashquulinin bacda alyowmi, maanta kadib, bisabbi axadin axad caayidii ha ku mashquulinin. Nafsadaada ha ku mashquulinin qof inaad caysood wax ka sheegto oo adiga ceebtaada ilaali. Dadka ceebahooda meeshaad ka ilaalinaysa, adiga isdaliil meeshaad dadka ka dhaliili leh. Duubaa liman shagalahu caybuhu can cuyuubi nnaas, laanta janno iyo khayr badan wuxuu u sugnaaday qof ay ceebtiisa mashquulisayo dadka ceebahooda xaggii ay ka mashquulisay. Wa kaana wuxuu ahaa Muxamed, idaa jaa'ahu Muxamed hadduu u yimaado rajulun, nin muwaddican xaal uu yahay, mid macsalaameynaya rajul, fii safarin ku macsalaameynaya safarkoo, litijaaratin ganacsi u sugnaado, qaala Muxamed mid yidhaahdo ayuu ahaa lahu rajulkaa u yidhaahdo, yabna akhi ittaqillaaha caza wajalla, ilaahay ka bar, wadlub raadi maa wixii qudira la qadray maaga laka adiga laguu qadray, min dariiqin wada xaggii ka raadi, dariiqoo xalaalin xalaal, waclam ogow annaka adiga in tadlubhu maagaas haddaad dalabto, min hayri xillihi maagaa xalaashiisa geyrkii xaggii haddii aad ka dalabto, lam tusib adiga asiibi maysid, akhara wax ka badnaasho badan, mimaa kii xaggii wax ka badnaasho badan, qudira maaga laka adiga laguu qadray. Muxamed ibnu Siriin wuxuu ahaa nin macsalaameynaya hadduu u yimaado rabo inuu aado safar ganacsi, wuu la dardaarmi jiray. Wuxuu dhihi jiray ilaahay ka cabso, meel walbo adiga aad joogtid taqwada ilaahay ha ka tago, waxa ilaahay uu kuu qadrayna raadi, dariiq xalaal ah ku raadi. Wixii ilaahay kuu qadray kolleyba adiga waayimaysid waad helaysid, saad ku heshidba. Laakiin adiga ha ku raadinin dariiq qaldane, dariiq saxa ha ku raadi. Ogow haddaad raadiso wixii adiga laguu qadray, dariiq qaldan haddaad ku raadiso, inta laguu qadray in ka badan heli maysid, inta ilaahay uu kuu qadray in ka badan heli maysid. Maxaa marka dariiq qaldan oo qalloocan aad wax ugu raadinaysa? Wixii laguu qadray unbaad helaysaa adiga. Dariiq saxa ah ku raadi ama dariiq qalloocan oo qaldan ku raadi. Marka dariiq qalloocan haddaad ku raadisidna caraa leh iyo ceeb iyo ciqaab baad mudanaysaa, laakiin dariiq saxa markaad ku raadisid ilaahay wuu kaaga raaday noqonaya subxaanahu wa tacaala. Marka risqiga raadiyo dariiq saxo xalaal ah ku raadi, saasuu dhihi jiray markuu la dardaarmaa. Marka waa kelimo aad u qiimo badan ee dadka ganacsatadane aad iyo aad u anfaciso haddii ay kelimada xaqiiqadeeda ay fahmaan. Tayib, walaqad kaanad limuxamed ibni Siriin, waxaa u ahaa maca wulaati bani Umaya, reer bani Umaya madaxdooda maxi mawaaqifu ayaa u ahaa mawqifiyo, mawaaqiftoo mashhuudatun oo la xaadiray, mawaaqiftoo haa sadaca fiiha, sadaca uu ku jahray Muxamed fiiha mawaaqifta dhexdeeda bikalimati alxaqi uu ku jahray, wa akhlasa Muxamed annusxa naseexana uu saafi yeelay, lilaahi walirasuulihi waliaimati almuslimiina iyo muslimiinta madaxdoodana uu u saafi yeelay. Muxamed ibnu Siriin waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa madaxdii reer bani Umaya iyo asiga waqaayic badan baa ka dhexdhacday oo la ogsoon yahay, go'aamo taariikhina uu qaatay waqaayicda oo runtii halkaa uu ka caddeeyey uuna ku jahray kelimada xaqa ah, naseexana uu ka muujiyey ilaahay iyo rasuulkiisa iyo muslimiinta a'imadoodana naseexada waa u khalisay. Maxaa ka mid ahaa marka arrimahaas? Min dalika madkuurka waxaa ka mid ahaa anna cumara, cumar cumarko ibna hubayrata alfazaariya, rajula bani umaya, tareer bani umaya rajulkooda, yacnii rajula bani umaya markii la yidhahdo macnaheeda waxaa weeyaan ahama shaksin minhum ahow, shaksi kan ugu muhiimsanoo reer bani umaya ka mid ah ayuu ahaa ninkaas oo cumar ibnu hubayra la yidhaahdo, rajulkoo alkabiira oo weyn, wa waaliihim bani umaya waaligoodana ahaa calalciraaqayni, labada ciraaq korkoodana waali ugu ahaa, guddoomiye ayuu ka ahaa labada ciraaq. Ciraaqeen markii la yidhaahdo Basra iyo Kuufa unbaa loo jeedaa,
ninkaas anna cumar bna hubayrat alfazaariya bacaha wuu diray wa ilayhi muxamed buu u diray yaducuu xaal asigoo wacaayo cumar hu muxamed ilaa ziyaaratihi cumar booqashadiisa intii kaa ugu wax wuxuu yidhi muxamed ibnu siriin ha isoo booqdo uu yidhi guddoomiyaha sidaa dhahayo famallaa muxamed ilayhi cumar buu u tagay walxaal macahu muxamed micisane ibnu akhiihi uu yahay muxamed walaalkiisa ininki wiil adeeg uu u yahay baa la socday markaasuu guddoomiyaha u tagay basre iyo ciraaq guddoomiyahooda falamaa qadima muxamed markuu galay calayhi calaa cumara cumar ibni hubayra markuu u galay raxabal waali baa soo dhabeeyey guddoomiyihii bi muxamed buu soo dhabeeyey oo cumar ah wa akrama waaliga wuu karaameeyey wifaadatahu muxamed martisooriddiisana wuu karaameeyey si fiican buu u martisooray wa rafaca wuxuu sare u qaaday waaligii majlisahu muxamed majliskiisa makaanu fadhigiisa meel fiican buu fariisiiyey aad buu u ixtiraamay aad buuna u martigeliyey wa sa'ala wuxuu su'aalay waaligahu muxamed can kahiirin wax badan xaggii buu ka su'aalay kahiirkoo min shu'uuni diini waddunyaa adduunyada iyo diinta arrimahooda ka mid wax badan oo diinta iyo adduunyada ku saabsan buu wax ka weydiiyey maadaama ninkani uu yahay nin ka mid ah dadka bulshada indhaha u ah fuma qaala markaasaa wuxuu yidhi waaligii lahu muxamed wuxuu u yidhi kayfa tarakta ahla misrika magaaladaada ahalkeeda sidee baad ooga soo tagtay yaa abaabakrin abaabakaro magaaladaad ka timid oo basraa ahalkeeda sidee baad ooga soo tagtay xaqiiqada jirtuu sheegayaa marka uma mujaamalaynaayo faqaala wuxuu yidhi muxamed taraktuhum ahalkii waan ka soo tagay uu yidhi wadulmu dulmigana xaal fiihim ayaga dhexdooda faashin mid ku baahsan uu yahay buu yidhi dulmi baa dhexdooda ku baahsan buu yidhi wa anta adigana xaal canhum ahalka xaggooda laahin mid ka mashquulsan aad adigana waad ka mashquulsan tahay buu yidhi waaligii dhammaana waa tahay bartaas markuu maraaya hadalkiisa faqamazahu muxamed waxaa qanjaruufay ibnu akhiihi walaalkiisa ininki bimankibihi garabkiisuu ka qanjaruufayo hadalka aad ku hadlaysid aad ku socoto jooji buu u ishaa ilaa ninkaaad la hadlaysid waa guddoomiyihii dhammaan asigii baad eedaynaysaa dadkii asiga ka amar qaadanayeen baad ku tilmaamaysaa inay dulmi sameynayaan madaxduna in la ammaano waa fiican tihiin la yidhaahdo loo nacamleeyay jecel yihiin kolka sida aad u hadlay sidoo kale madaxda lama yidhaahdo saasuu u ishaaraaya faltafata muxamed ilayhi ilabna akhiihi buu milicsaday wa qaala muxamed wuxuu yidhi innaka adiga lasta adiga alladii kiimatihi tus'alu canhum ahalka xaggooda laga su'aalayo wa innamaa ana aniga alladii kii baan ahay us'alu la su'aalayo waxba baaq ha i siini su'aasha qofka la weydinaaya adiga ma ahan su'aasha qofka la weydinaayo waa aniga jawaabtana anigaa bixinaayo markaan jawaabta bixinaayona si saxan jawaabta u bixinaayaa si qaldan jawaabta uma bixinaayo wa innahaa mas'alada la shahaadatun waaye marakicid waaye wixii jiro inaan sheego waa waman yaktumhaa shahaadada qofkii qariyane fa innahu mankaasi aatimun qalbuhu qalbigiisa miduu dambaabay waa qalbigii oo acdaada ugu sharafta badnaa baa dambaabay bimacnaa gebigiisaa dambaabay taana marka waxay muujinaysaa inuu ahaa min ulaa'ika arrijaal alladiina laa yakhaafuuna fi illaahi lawmata laa'im raggii ragga ahaa oo mid cambaareenaayo ama mid eedeenaayo eeddiisa iyo cambaareyntiisa aan ka baqaynin buu ah dar alle ragga u hadlo ayuu ahaa muxamed ibnu siriin oon madaxda ka baqin walamaa infadla almajlisu fadhigii markuu kala dareeray uu kala tagay wadacahu muxamed waxaa sagootiyey cumaru cumar baa sagootiyey cumarkoo ibnu hubayra bimili maa kii maalkii buuna ku sagootiyey istaqbala cumar muxamed bihi maaga uu ku qaabilay min xafaawatin ikraam xaal u ahaaday maaga wa ijlaalin weyneen xaal u ahaaday maaga fadhiga markuu kala dareeray
oo lagu soo kala tagay fadhigii gudoomiyaha iyo maxamed ibnu siriin u dhexeeyey gudoomiyaha cumar ibnu hubayra maxamed ibnu siriin uu soo macsalaamay siduu markii hore istiqbaalka soo dhabaynta hore siday ahayd si la mid ah ayuu haddana u soo macsalaamay yacni ikraamka iyo ijlaalka hadalladan runta uu sheegayna wax dhibaato ma uusan kala kulmin gudoomiyaha xaggiis wabacaha muxamed wuxuu soo diray ilayhi muxamed wuxuu u soo diray bikiisin kiish buu u soo diray kiiskoo fiihi kiiska dhexdiisa thalaathatu aalaafi diinaarin ay ku suganto yacni boorsad oo kale waaye kiiska wax lagu dejiyo lagu shubo oo ay ku dhex jirta saddex kun diinaar boorsad oo saddex kun diinaar ay ku jirto u soo diray falam ya'khud maqadanin muxamed ibnu siriin ahaa thalaathata aalaaf diinaar ma uusan qaadanin wiilkii marka la socday uu adeerka u ahaabaa la hadlay fa qaala ibnu akhiihi yaa wuxuu yidhi lahu muxamed wuxuu u yidhi maa yamnacuka maxaa kaa mancinaayo an taqbala hibata alamiiri amiirka hibadiisa inaad aqbasho gudoomiyaha hibadiisa inaad aqbasho maxaa kaa mancinaya fa qaala muxamed wuxuu yidhi innamaa acdaanii amiirka wuu i siiyey likhayrin khayr dartii buu ii siiyey khayrkoodanna amiirka u khayrka bii aniga uu iga maleeyey khayr buu aniga iga malaysanayaa saasuu markaa asiga ii siiyey fa in kuntu aniga marka min ahli alkhayri haddaan ka mid ahay kamaa dhanna amiirka siduu u maleeyeba haddaan ahlu khayrka ka mid ahay famaa yanbagii lii aniga iima habboona an aqbala inaan aqbalo iima habboona maxaa yeelee dadka ahlu khayrka ah ma jeclo inay madaxda ay qaraab u doontaan oo ay madaxda wax ka soo qaataan ma jeclo dhaqan uma ahan dadka madaxda inay u qaraab doontaan dadka culimada oo culamaaulaakhira ah oo ahlullaahiga ah dhaqan uma aha taa ayada waa inaan marka ayaga ku daydaa wa in lam akun aniga haddaanan ahayn kamaadanna siduu asiga ii maleeyey amiir oo aanba ka mid ahaynba ahlu khayrka fa axraa bii waxaa igu habboon allaa astabiixa inaanan banaysanin qabuula daalika kaa aqbalidiis waaba ka sixad jirtaa markaas asiga aniga khayruu iga maleeyey saasuu igu siinayaa soomaa haddaan ahlu khayrka aan ka mid ahayn marka waxa weeyaan waxaa igu habboon oo igu owliyeysan inaanan banaysanin ilaa dadka loogu talagalay ahlu khayr buu ninkan wax ugu talagalay anigana ahlu khayrka ka mid mahay haddaan ka mid ahayne ahlu khayrka ma jeclo ayagu inay madaxda wax ka qaataan ma jeclo labada goodba marka inaan ka qaadanin baa marka soo baxayso walaqad shaa allaahu caza wajalla ilaahay wuxuu doonay an yabluwa ilaahay inuu imtixaamo sidqa muxamed ibni siriin muxamed ibni siriin runtiisa inuu imtixaamo ayuu ilaahay doonay iyo wa sabrahu muxamed sabarkiisa fa carada ilaahay hu muxamed wuxuu u bandhigay limaa ayuu u bandhigay yatacaradu lahu maaga almu'minuuna ay u banbaxaan min almixani shidooyin xaal u ahaaday maaga mu'miniinta waa la imtixaamaa imtixaan la'aan ma jiree iimaankiisa runnimadkiisa iyo sabarkiisa inuu imtixaamuu ilaahay doonay subxaanahu wa tacaala muxamed ibnu siriin imtixaanka marka mu'miniinta qabsado mid la mid ah asagina qabsaday axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamannaa wahum laa yuftanuun weeyaane waa lis-imtixaamayaa dadka mu'miniinta ee ahlulaahiga ah imtixaanka weliba waa ku sii badan yahay imtixaan baa marka asiga ilaahay la doonay maxaa ka mid ahaa imtixaamaadkaas min dalika waxaa ka mid ahaa annahu shani ishtaraa muxamed ibnu siriin wuxuu iibsaday daata maratin nafsa maratin mar zaytan saliid ayuu iibsaday biarbaciina alfan afartan kun ayuuna ku iibsaday maadaama nin ganacsado uu ahaa mu'ajalatan xaal ay tahay mid la madaleeyey lacagtaas oo afartanka kun ah yacnii deyn buu ku soo qaatay saliid marka arbaciina alfan afartan kun saliiddii lagu soo iibsaday iyaduna saliid yar ma ah falamaa fataxa muxamed ibnu siriin markuu furay axada ziqaaqi zayti saliidda weelasheeda mid ka mid ah ziqaaqa waa jamcu ziqin weeyaane waa wicaa'un min jildin waaye weel maqaar ka samaysan yuudacu fiihi almaa'u wa naxwuhu biyi'i wax la mid a lagu dejiyaa
ومن السبائل وحيالها قلقلة بيئي إيه وحلم إذا قلقلة أو دريرة ويلغش وواي أو زقاق محن إرادة الزق ليرة مرك سليدة ويلشيدة متكمد فري محمد وجد مرك سو هلي محمد فلما فتح أحد زقاق الزيت مركو فري وجد فيه أحد كبا وكرنا حلي فأرا دولي فأرغو ميتا أو بنتي فأرغو متفسخا أو غايو أما الدور صومي لبضل دولي بنتي أو غاي أيو كرنا حلي ويلك أوفري مركا تاس معنى هذا وحويان إني سليدا نجاسة هايو يعني دولي جو وهلك كوب اختيار ونجاسين يا سليد حلنا لو ما هلك معايا أشياء ذا أو مائعات كا أن بيها أهان مر هدي نجاسوان لما ظهرينك هدي يري يري هدي بدي يا هدي دور سومن يا هدي سن دور سومن فقال محمد أصيغنا نن حلال ميرشان بضنبو أها فقال محمد وحيري في نفسه نفسدي ساوحو كيري إن الزيت زيتك كله زيتك دمانتي كان زيتك في المعصرة مكان خصيد دحلي أيوها يعني في المعصرة مكان خصيد دحلي في مكان بوكوها مكان كو واحد أومد وإن النجاسة النجاسة ليست نجاسة خاصة ما أمد كقارة بهذا الزق ويلك دون السباه زق يعني وحي كسوها ري كسوها وإني أنجا إن رددت زيت كهدان عليو للبائع هدان أعليو بالعيب بسبب العيب هدان أعليو فربما وحال أركا باع إنو قضى بائعه زيت لناس ذاتك إنو كقضى ثم أراغ محمد هو زيت كله زيت لما أنت يبود هذه محمد بن السيرين مركو ويلش سليدا متكمدا وكرنا حلي الدولي باوحو يلي سليد دمان ويل الشكل وحق كتير ويل كان كلي جماعة حل مال بالغصة وذا قصي والغصة وذا سمية نجاسة كمجار أها ويل كان ساس درادة هذا سليد دي فرها بدنا ذا ويل الش فرها بدن كوكل الشفتي أي أفرتن كن لجس وضحيي وحين قط السليد أو متنجسة أو نجاسة ذي هدي أن له وان علنا يا باي عبان وعلنا يا خوف كان كسو إبسري عبتان صوبت هذا أنه أقو علنا يا هدان له وإجا عليو وحلقة يا با إنه ضدك كسي قد حدنا وقوري وايو سليد دان فرحة بابا ضدك كان عصت هذا الموت إساسا إساسا بديه أيها الشاب كوضا وحكونا عايو أمي كفي كيراني asigoo marka ka baqayo inuu ninka hadduu u celiyo oo dadka ka sii gado oo dadkii najaasada uu qoodiyo go'aan uu qaatay inuu saliidii daabiyo afartanka kun euro asiga jeebkiisa ka bixiyo waqad waqaa dalika arinkaana wuxuu dhacay waliba fi waqtin buu dhacay waqtigo kaana muhammad uu ahaa yashku inuu sheeganaayo fiihi waqtiga dhixdi min khasaaratin ka sheeganaayo khasaarado kabiiratin oo weyn خسارة حلت كدقتي خسارة به محمد كدقتي وليه واحد ضيع هان لهيد حلي واسقى لعك في عن اوه يستوح ضيع هان لهيد حلي قال انت اي كسو بيق انت اي وحي اهن حلي خسارة وين اي كون علي اسقى وصان لعك هاي سنة او فراكبه محمد الدين الدين او كوري دين بالغويش ها عفوا وقع ذلك وقد وقع ذلك في وقت كان يشكو فيه من خسارة كبيرة حلت به فركبه محمد وحاكري مركا الدين الدين باكري دين مالغو يش وضالبه محمد صاحب الزيت بمال يكدل بك أفرطا كيكون فلم يستطع محمد ما أبو ذين سداده الدين كأنه اسكبحيه إلا خسارة أهري سي مركي هوري دين بالغو يشي صاحب الزيت كان هدنا لعقتي صورة 40,000 مبرة سليد دي سنة وسليد دي نجاز متنجس النقطايا وصيبه أود هذه فرفع مركب
saaxiibu zeedkii wuxuu u soo gudbiyey dheh amrahu muxamed ibnu sireen arrinkii ilalwaali guddoomiyaha ayuu u soo gudbiyey. Muxamed ibnu sireen arrinkiisa wuxuu u soo kor yeelay, bimacnaa wuxuu u soo gudbiyey guddoomiyaha, waa soo dacweeyey macnaa. Fa amara waaligeena wuxuu amray bixabsihi muxamed ibnu sireen in la xiro oo jeelka la dhigo, xataa yusadida haa si uu u gudo muxamed ibnu isaga bixiya dheh maa calayhi muxamed ibnu sireen dushiisa waxaa ahaa deynta laga rabo si uu isaga bixiyo xabsi buu u amray. falamaa saara muxamed ibnu siriin fi sijni xabsiga ama jeelka dhexdii markuu ahaaday oo wadaala mukuuthuhu muxamed ibnu siriin nagaashadiisana ay dheeraatay fiihi sijniga uu ku nagaaday ashfaqa calayhi muxamed waxaa u baqay assajaanu xabsiga kii loo nisbeeyey, yacnii ilaaliyaha maxaabiista wa sajaanka ilaaliyaha maxaabiista ayaa u dhimriyey limaa kii daraaddii buuna ugu dhimriyey calima sajaankii uu ogaaday min amri deynihi maxamed deynkiisa arrinkiisa xaal u ahaaday maa iyo maa kii daraaddii uu ugu dhimriyey ra'aa sajaankii u arkay min shiddati waracihi muxamed xalaal miirashadiisa darnaanteeda xaal u ahaaday maa waduuli cibaadatihi muxamed cibaadadiisa dhirirkeeda xaal u ahaaday maa. ilaaliyaha maxaabiistiyaa u naxariistay. faqaala markaasaa wuxuu yidhi sajaankii lahu muxamed wuxuu u yidhi ninkaanu nin ahlulahay inuu yahay markuu arkayaa wuxuu yidhi ayuha shaykhu sheekow idaa kaana alleylu habeenkii haddii la helo fadhab ilaa ahlika ahalkaaga iska aad wabit macahum ahalka macooda bari fa idaa asbaxta haddaad waaga barisatidne facud ilaya soo laawu. waxaan ku samaynayaa anigoo adiga kuu naxariisanayo habeenkii haddii la gaaro waan ku fasaxayaa reerkaaga iyo ahalkaaga la soo seexo, subaxii haddii la gaarana soo laabo xabsiga u soo laabo. saasuu yidhi wastamira calaa daalika arrinkaana daa'im xataa yuqlaqa saraaxuka waddadaada ilaa laga sii daynaayo, ilaa waddadaada laga sii daynaayo lagu sii daayo xabsiga lagaa sii daayo saas samay buu yidhi anigaa kugu naxariisanaya arrinka. faqaala muxamed ibnu siriin wuxuu yidhi lahu sajaankii wuxuu u yidhi laa wallaahi laa afcalu ma samaynaayo arrinkaas. limaada faqaala sajaanu kii xabsiga loo nisbeeyaa wuxuu yidhi walima maxaa dhacay hadaaka allaahu ilaahay ha ku hanuuniyo nin xabsi ku jiro la yidhi jaaniskaasaan ku siinayaa oo habeenkii waan ku sii daynayaa oo xaaskaaga iyo reerkaaga la soo seexo subaxii haddana iska soo laabo ilaa lagaa sii fasaxo jaaniska nin la siiyayo maxbuus ah oo haddana diidaya maxaad ku diiday? laanna qofka ma ogtahay markii xabsi la geliyo wuxuu fahmayaa nicmatulxuriya inta ay la eg tahay. hadda adiga xornimaad haysataa oo wax badan kama fahmaysid nicmatulxuriya intay la eg tahay, laakiin markii jeelka lagu dhex dhigo hal saac oo keliya haddii aad xabsiga ku dhex jirto saacaddaasa waxaa laga yaabaa siniin inay kula noqoto. waxa aad ugu jeceshahayna waxa weeyaan mar un xabsiga in lagaa daayo siday doontaba ha ahaato. qofkii maxbuuska ahaa ee sha'nigiisa sidaa u ahaabaa diidan in xabsigii laga saaro. faqaala muxamed ibnu siriin wuxuu yidhi lahu sajaankiiyaa wuxuu u yidhi xataa laa ucaawinaka calaa khiyaanati waliyi lamr, waxaan u diidayaa si aanan kuugu kaalmeynin amarka weligiisa khiyaanadiisa aanan kuugu kaalmeynin. guddoomiyaha baa adiga meesha ku keenay wuxuuna ku amray maxaabiistan inaad ilaaliso, khiyaanayba kugu tahay baa adiga marka inaad aniga ifasaxda habeenka oon subaxdiina soo laabo anigana haddaan kaa aqbalo waxaan noqonayaa qof khiyaanadii kugu kaalmeeyaa noqonayaa. wuu diiday marka inuu xabsiga isaga jira ayuu ku qancay. walama xtudira anas ibnu maalik markii loosoo xaadiray radiallaahu canhu owsaa anas baa dardaarmay bian yagsilahu anas inuu dhaqo muxamed ibnu siriin inuu dhaqo ayuu ka dardaarmay oo wayusalliya muxamed ibnu siriin calayhi anas uu ka dugto wa kaana muxamedna wuxuu ahaa maa yazaalu midaan ka zuulaynin ayuu ahaa sajiinan maxbuus inuu yahay aan ka zuulaynin. saxaabiga jaliilka ahaa anas ibnu maalik markii wafaadkiisa la gaaray oo geeridii ay u soo xaadirtay wuu dardaarmay. waxaa dardaarankiisa ka mid ahaa
محمد بن سيرين إنه دقه هذو دنت صلاة الجنازة إنه أصيغ كدكت محمد نمرك حلقة حبس بكجرة فلما توفي أنس مركي الله أفصدي محمد نحبس بكجرة جاء الناس ضد كباي مادين إلى الوالي قدوميها يؤي مادين وأخبروه والقا وحي أشيغين بوصية صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم إلهي رسول كيسا صاحب كيسا دردارا كي بي أشيغين إيه وخادمه رسول كخادم كيسا دردارا كي بي أشيغين صحابي قيمها بنا طبعا كسنا نبقى أخذ مينا يا أنس بن مالك با كدر دار ما ينين كان حبسك كجر ومحمد بن سيرين لي إله إنه نقوه صلاة نكدرت واستأذنوه والقي بي كئذ ويديين في أن يخلي والقا إنه كوريغه سبيل محمد بن سيرين محمد بن سيرين وددي سينو كوريغه لإنفاذ الوصية دردارا فلنتي سدرادين إنه أغوريغه مركن إن كان سودا أو صحابي دردارا كي سهل فليه أو صحابي هرنا قوة صلاة ده كدكتو كدبا حبسك الوصول علينا يعني. فأذن والقا له محمد وإدمي سيدي با حبسك الله سوداي فقال محمد بن سيرين با وحو يري لهم ناس كي وحو يري انت ان حبسك لغا سو سارين وحو يري لا اخرج اني بحي مايو حتى تستاذنوا الى اتكئذ ويدسان صاحب الدين الدين كصاحب والقا هدو اوغولاد ابي كي اني دينت ايغو لها او درتي سلا سو خري نين كان ها اوغولاد ان حبسك لغا سو فانما حبست اني وا لا حبسي بما بالي أو حبسي له صاحب كأصغنا ذي علي دشي ذن أو أصغنا ذي من الحق حال وهذا ما حق أسيق يقول لي هاي درتي بالي حبسي وإن مرك أسيق أقول عشان الله جهلا فأذن الدائن كي ديمي با إدمي له محمد إدمي أيضا صدق عند ذلك إذن كأكتي خرج محمد بن سيرين من سجنه حبسي سوك صباحي فغسل محمد بن سيرين وحو نقي أنسا أنس بو نقي وسوغاني أبي سيرين إنو أصيغ حريي أنس على قفل عمبا كد حيسي وكفن وكفني محمد بن سيرين هو أنس بو كفني وصلى محمد بن سيرين عليه أنس بو كدكتن كل صحابي الجليل كأنس بن مالك تابعي نقي منك نقي كفني صلاة كدكتي محمد بن سيرين بوها تابعي عابا نك تاريخين انت امرك سمي ثم رجع محمد بن سيرين وصلى الى السجن حبس الاصابة كما هو محمد سيد امرك هربا اها ولم يذهب محمد متجن لرؤية اهلي اهل كيسين وصائر كان امتجن جنازتي بو سوهاجي هذا أنا حبس بيوصل الله حتى أقول لك سمعت جن أهل كيس إنه صار كدرت يومتك لماذا إجازة ذا وحيكو أكيد ميت كأنه صار نقاو صار كفنو وصلاة كدرت أقول عشان ذا أنت سعيد ليه ما يمرك كان سواي وفرصة واي وان كجفا إذا سنايا إن أهل كيس صار كان كجفا إذا سنايا أو كيف كيس إنه كقدر صدويني ما يو وايو حلال ميرش ما أهن إجازة ذا أنت إهاد أيوه محن إرادة كجاوية وإحنا مو أصلاً كدر سنة حبس اليهود يبقى أبو صلاة طيب. مركا إن ورع السمال فوق جالس سناب يعرنتها مجنسة. عمر محمد بن سيرين بعلى عمر سيء حتى بلغ إلى كجار محمد بن سيرين 77 تضوات هي تضوى إلى كجار. فلما أتاه محمد اليقين جيريد مركا يؤتمن وجد يقين كي هو محمد بوهلي خفيف الحمل خفيف المحمول كيس لحم بارا يمدو فدود هاي حال ويا علاس بدل ما ودنين ها حمل قا من أعباء الدنيا الدنيا ذا علاس يدا هذا حقي كاها كثير الزاد حال ويا يبوها لسعيد سميدة بدن تاعي لما نغوص هاي قات بعد الموت اللي ما شبع بعد جدا أها ضيع قفك نفسدي سلاح حساب تما أنتو نول يا هاي حساب علوس الدون كبدي نفسدي سكولع حساب تما حسابتي سقيا ماذا وحين قندون تا حساب فدود بين قندون تا لكن حساب فضود قفك عن نفس قفك نفس الديس الله حساب تمام أما بقى أن الله حساب تمام بقى الدنيا تقوله حساب دي سمال أنت قيامة وحين غندون تا حساب عروس بين غندون تا الدنيا ذي أنتو نولاب ونفس الديس حسابي حساب أركبون نفس الديس حسابي حدثت حفصة حفصة أياشا كيسي حفصة وبنت راشد وكانت حفصة وحي إهد
من العابدات قبلها إلهي عابودة أي كم به قبر لبيه جري حفصة بنت راشد وقبلها أهل الله كم به باشا كيسي فقالت وحيت لحفص كان مروان المحملي مروان المحملي وحوها لنا أنك جارا درس منوعها وكان مروان وحوها ناصبا يعني مد دالة أيوها وعبادة إلهي كد دالة في العبادة كد دالة مجتهدا مد دالة أيوها في طاعتنا كد دالة فلما مات مروان مركو لنتي واكو حزنا عليه مروان بان أمرقنا حزنا مرقو حزنه شديدا أدرا من أخيار بوها أو صالحين تكمدا فرأيته مروان بان أركي مركا في المنام ينكو أرى منك عبادة بدنا صالحة أها أهل خير كأها إن دي مشدي سان كم رجني با مكو من تيبان منام كو أركيت قبل هذا اللي سنوا قبل إلهي أوليدي سكمة ده حفصة من تراش فقلت مركا ساوح عن ده منام كوا يا أبا عبد الله أبا عبد الله يو مروان المحمل كن يدي سويانه ما صنع بك ربك ربي قام كوكو سميان دهيت فقال مروان وحويري أدخلني الجنة جنة ربي إجلي يدي قلت مركا ساوح عن ده ثم ماذا محاك لي أو ربك وكو سميه فقال مروان وقويري ريدي بيكوشة كسانايا ثم رفعت إلى أصحاب اليمين مدكت أصحاب تيدا حقو ذا اللي كوريالي قلت وحان ده يويري ثم ماذا محاك لي ها أو ربك وكو سميه حفصة شكينيش قال مروان وقويري ثم رفعت إلى المقربين مقربين تا اللي كوريالي أصحاب اليمين وحاكسي فضل بدن مقربين مقربون تحقوا ذا اللي كوريا لي حدنا قدتك السابقين تأهوا خيار توابين وأهل الله يقول قلت مركا ساوحا عن دهي فمن رأيت هناك هل كاسيات كو أركت مقربين تماشوا ذيات كو أركتي قال مروان مركا ساوحيري الحسن البصرية أيان كو أركي إيو محمد بن سيرين بان كو أركي خيار تاسو إلهي قدر صدي سبحانه وتعالى ربيعة الرأي هذا وبالله توفيق والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلى.